iyadoo maanta loo asteeyay maalinta caalamiga ah ee ka wacyigelinta iyo kaalmeynta miinooyinka ayaa qaramada midoobay ee Soomaaliya waxa ay maanta soo bandhigtay saameynta ay musiibadani ku yeelatay Soomaalida waxayna markale cadeysay inay taageerto sidii Soomaaliya looga xoreyn lahaa qataraha walxaha qarxa wasakhowga iyo haraadiga qaraxyada iyo miinooyinka ka dhashay colaadaha Soomaaliya ka socday sanado badan waxa ay wali ku haysaa inay saameyn xun ku yeelato badbaadada iyo amniga aadanaha waxa ay carqaladeynaysaa dadaalada horumarineed ayuu yiri ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan si wadida isticmaalka walxaha qarxa ayaa khatar weyn ku ah dalka iyo dadka ayuu raaciyay qaramada midoobay ee Soomaaliya waxaa ka go'an inay kala shaqeyso maamulada Soomaaliya iyo la howlgalayaasheeda meeno baarista taasoo sahlaysa dhismaha nabadda bini'aadantinimada iyo dadaalada horumarinta dhaqan dhaqaale iyadoo la ilaalinayo raidka 2020kii 501 qof oo raid ah ayaa lagu dilay ama lagu dhaawacay Soomaaliya sababo la xiriira walxaha qarxa iyo haraadiga dagaalka sanadkii 2020kii tirada dhaawacyadu waxa ay korortay oo ay gaartay 669 dhaawac qaramada midoobay ee Soomaaliya waxay si dhow ula shaqeynaysaa khubarada ku takhasusay wax ka qabashada miino baarista ee heer qaran iyo heer caalami labadaba heer federaal iyo heer dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka si ay uga jawaabaan khataraha qaraxa ee soo wajaha bulshooyinka iyadoo kor loo qaadayo awoodda ay Soomaalidu u leedahay horumarinta iyo isku dubaridka jawaabaha wax ka qabashada miinada ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya Umar Guxurbaynta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.